bartay in heesii nasad sida aboorka uu cuni doono. Aan ku soo dhaweeyay mid aan imika yar calaadiyey oo STBK ah. Af yahay jaadkii ka go'ay, jeebkuna uu low ka yahay, bargo ku casuumane, barkinta wehel moodaysay, haay moodaysay, waxaan kugu yidhi ha baqan. Baryada baryada ceesha baan ku yidhi cawana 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 boobtag baan ku yidhi af yahay jaadkii ka go'ay jeebkuna uu low ka yahay bargo ku casuumane barkinta wehel moodaysay haay moodaysay waxaan kugu yidhi ha baqan baryada baryada ceesha baan ku yidhi cawana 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 boobtag baan ku yidhi waqtigu waqtigu wuu cararayaaye bilaa camal iska taagan oo fadhiya ka jar kaba goo caloosho ciyaala hafta soo dhowee ciyaala hafta soo dhowee waqtigu waqtigu wuu cararayaaye bilaa camal iska taagan oo fadhiya ka jar kaba goo caloosho ciyaala hafta soo dhowee naf yahay ka dhigo ha noqon kolaygana ha u cadhoon hadduu kii lahaa ku yidhi kuma siinayee tag naf yahay ka dhigo ha noqon kolaygana ha u cadhoon hadduu kii lahaa ku yidhi war kuma siinayee tag.